madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa mar kale ku samayn doona golihiisa wasiirada sida ila xogogaali noo xaqiijiyeen iskushaandhayn waxana xilka qaadisiyo iskubeddel lagu cusboonaysiinayaa xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweynuhu ee somalilan ka jirta wakhtigan haddaba maxaynu ka ogaan karnaa xubnaha cusub ee la magacaabaayo iyo mas-uuliyiinta xilalkooda waayi karaa warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wareegtada uu madaxweyne biixi xukuumaddiisa ku cusboonaysiinayee soo socota tan iyo intii uu talada la wareegay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan labadii kuniyo toddobiyo tobankii ayaa waxa uu iskubeddel iyo cusboonaysiin ku samaynayay xukuumaddiisa waana wax soo jireena oo xukuumad kasta ah oo ka jirta adduunka lagu yaqaano inay isku shaandhayso golaheeda wasiirada iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya waxa ay ilo wareedyo xogugaali noo xaqiijiyeen qaar ka mid a golihiisa wasiirada inuu madaxweyne biixi bedeli doono kuwaasi oo deegaamadooda ay cabasha ka timi sidoo kale loolanka siyaasadeed ee ka socda gudaha somalilan i loogu diyaargaroobayo doorashooyinka ururada iyo asxaabta badanna ayaa xusbiga kulmiya qayb ka yahay waxaana deegaamada lagu kala xulanayaa mas-uulba mas-uulka uu ka saamayn badan yahay iyada oo haddeer la ogaaday qaar ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne biixi inay mucaaradku kaga awood bateen deegaan hoosaadyadii ay kasoo jeedeen maayirkii <manyans> hore ee magaalada hargeysa wax badanna lagu xasuusto cabdiraxmaan soolteko ayaa ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne biixi markii ugu horreysay iyadoo uu madaxweynu u jagada uu u magacaabi doono iyo wasaaradda uu qaban doono aan ilaa iyo hadda la ogeyn hase ahaatee uu ku jiro wareegtada kasoo bixi doonta madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan waxa kale oou madaxweyne biixii magacaabi doonaa ambasador baashi cawil oo muddooyinkii ugu dambeysay xukuumadda sheedda kala socday waxaana uu guulo waxku-oola kasoo hooyey wadamada imaaraadka iyo sida oo kale keniya oo uu somalilan uga ahaadan jiray labada mas-uul ee markan uu ogaaday in la magacaabayo xafiiska warqabadka ee warbaahinta xogogaal ayaa waxa ay saameyn ku leeyihiin somalilan waxaana ay ku suntan yihiin waxqabad la dheefsanayo wakhtigan xaadirka ah oo ka muuqda caasimada jamhuuriyadda somalilan ee hargeysa iyo sida oo kale siyaasadda arimaha dibadda mas-uuliyiinta wareegtada tan ku waayi doono xilalkoodana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ulasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khidmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiild howlfudaydiyahaaga maaliyadeed